iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay uu magaalada Borama ka socday barnaamijka dib u qorsheynta magaalada Borama ee master plan ayaa waxay maanta wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo dowladda hoose iskaashanaya waxay saaka ku dumiyeen dhammaan badeyrarkii iyo guryihii khilaafsanaa master plan-ka Borama ee soo galay waddooyinkii la qorsheeyey waxaana maanta la dumiyey deyrar kala duwan iyo guryo kuwaasi oo dhammaantood khilaafsanaa master plan-ka Borama howlgalladani oo horkacayeen mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Borama ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xiriirka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda howlaha guud cabdiraxmaan cabdillaahi iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka awdal saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan deyrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Borama deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaalay oo bartanka wadda ka dhacday dhinaca kaga dhacdayba dhammaan deyrarkii khilaafsan dhammaanta saaka olola lagu fuliyey dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha uu ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey waxaanu baaq u diraynaa in si ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey arrinka saddexaad waa digniin waxaan u diginaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay waxaan uga digaynaa inaan dibna lagu soo noqon karin waddo kasta halkii martay cabirka ahayna sida loo daynayo qof kastoo ku soo noqda oo isku dayna dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey tallaabo sharciga oo faqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guud dowladda hoose iskaashanaya ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Borama qurux badan Borama bilicsan iyo Borama qorshaysan qorshihii master plan-ka ee magaalada Borama ee socday ee gabagabada ahaa waxaa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan deyrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyay master plan-ka cusub ee ay yeelanayso magaalada Borama runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si kasii daran loo sii ilaalin doono dadweynuhu qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe wax weeye khiyaaliya ma aha qorshe beena waa qorshe rasmi ah oo lagu dhaqmayo ugu dambeyntiina maayirka degmada Borama Maxamed Axmed Warsame ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada magaalada Borama waxa waqtigu ugu dambeeyay aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Borama kaasi oo gabagaba ku dhow waxa markaa maanta hawlgal aanu ka sameynay guryihii deyrarkii uu ku dhacay master plan-ku taasi oo ay ahaayeen toddobada guri oo deyrarkoogii uu saameeyey master plan-ku waddooyinka ku dhacay markaa deyrku ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la baneeyo sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan waxa jiray dadka qaar ugu talagalay in meeshii la baneeyey inay ka dhistaan deyr iyo deyrar hore u dhisnaa labadaba maanta waxaanu howlgalka aan ku sameynay annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu talagalay waxaan rajaynayaa in magaalada Borama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo taasina waxay noo saamaxaya sida ay bulshadu u soo dhaweeyeen ay raallida uga yihiin ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay waxaan rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii ilaahay idhaahdo oo aan ka dhaxli doono horumarkaasi talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Borama sidii ay awalba ula shaqeeyeen inta dhimanna ay ula shaqeeyaan.